xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macallimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Suluk waxaan aad ugu faraxsanahay jaamacadda Hargeysa iyagoo ay xulayaan xafiiska ardayda ama student dean-ka iyo baraha jaamacaddu in team u ciyaara oo jaamacadda Hargeysa oo goodiree gaashaan iyo kooxihii hore jiray qaranka u ciyaari jiray inay jaamacadda Hargeysa yeelanayso aad waxaan ugu faraxsanahay sida fiican ee tartanka u qabsoomay waxa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Hargeysa ee arrimaha akadeemiga ee cilmi baarista mudan ee Siciid Maxamed Jibriil kaasi oo sharaxay ujeedadii ka dambeysay qabashada tartankani waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan lagu gudoonsiinayo abaalmarinta ardaydii ka qayb qaadatay sportska oo ay jaamacaddu diyaarisay isla markaana loogu talagalay si garaadka iyo maskaxda iyo macnaha habdhiska jirka ardayda loo kobciyo aynaan focus ka saarin uun maxay ahayday academic-ga inaan extra curricular activities aan ku soo darno muhiimadda koowaad ee laga ahaa waxay ahayd kow inaan isdhexgal dhanka ardayda aan sameyno oo ardaydu ay isbarato waxa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee jaamacaddaasi mudane Ismaaciil Yuusuf Xasan Muqtar Cismaan oo ku hadlaya afka ciyaartooyada kulliyadaha kala duwan ee tartankan ka qayb qaatay ayaa ugu mahadnaqay guud ahaanba maamulka jaamacadda sida hawlkarnimada leh ee ay isugu soo dubarideen qabsoomidda tartankan. Dr. Maxamuud Yuusuf Muuse gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddo badan laga fikirayay qabsoomidda koobkan ee kuna amaanay kulliyadihii kala duwanaa ee tartankan ka qayb galay ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag. Ardaydii iyaguna halka aan ka qayb gelinayna ciyaarina waan u mahadnaqayaa iyaguna naftooda ka doorbiday inay arday kala ciyaarto oo iyaguna prefer sameeyay yidhi sacrifice hebel ha ciyaaro anigu ciyaari maayo hebel garoonka galaan kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sideeda kulliyadoodna aad ayaan ugu mahadnaqayaa magacii jaamacaddana korba u qaaday in badan baan ka hadlayay maanta oon dhahaa magacaaga ma siitid markaad garoonka siiyato magaca jaamacadda Hargeysa siiyata iyo magacaad kulliyadda ku ciyaarayso marka magacaagii saddexnaa ee hebel waad ka tagtay maanta iyo wanaagad soo haysaba magacaad siiyatee ku qoran garankaaga ayaad ku soo haysay gebigebadii xafladdaasina waxaa bilowday iyo shahaado sharafyo lagu gudoonsiiyey ciyaaryahankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa goolhayihii ugu wanaagsanaa iyo weliba ciyaartoygii ugu gooldhalinta badnaa sidoo kale waxaa iyagana shahaadooyin lagu gudoonsiiyey dhammaanba kulliyadihii ka soo qayb galay tartankan oo state kulliyadood ka koobnaa iyadoo aakhirkiina koobkii kulliyadaha jaamacadda Hargeysa lagu gudoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobka ee ku ciyaaraysay magaca kulliyadda agriculture veterinary and animal science